مسكن باش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نور مرتيد ك شركة سجالات يا دلني يرد على قرن كصوماليات. نوحة مجالة مقدشة كسو جبوبي سرويني سجالات. دلني يرد على قرن كصوماليات وحنا كسو قيب جلي. إرجوين مثل يا دلني يرد الصوماليات يا ككل يمت. دمان قبلة دلكة يودن كديبديس. إرجعت دلني يرد بطلان كونفر قلبات جبلان هيرشبالة. قل مدوب قبل كبنادر. إرجعت دلني يرد قرب جوكتا. ergada dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah ergada ururada iyo daladaha madaxa banaann shirka waxa si rasmi ah u furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxaana soo xiray ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saalax Jaamac shirweynaha oo muddo 3 maalmood ah socday magaalada Muqdisho kana socday magaalada Muqdisho labaatankii koow labaatankii iyo laba iyo labaatankii bishan May 2023 waxa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo u xil saaran jiheynta abaabulka iyo ka faa'iideysiga awoodaha dhahan iyo hindisaha iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa halku dhigi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa أهمية إن لسين دانو شقابور الله سمين دانو دلنيار دا سوماليات وحي أبا بوشي شرويني سقالات يا قرن يا دلنيار دا سوماليات سيأيو هلان سي دلنيار دا سوماليات أيو هلان غوبا أيكو سوبان ديگن كران حلابور كدح قوحي يا سيدو كالي سيأيو موجين سيد أيو موجين لهايين دور كنبادا دا أمنيغا كمن نقوشة دا جانجوين تا سياسة دا كمن نقوشة دا جانجوين تا سياسة دا si dhirigelin loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaan ku raadahay higsanaya inay gaaraan horumar iyadoo la fulinayo halku dhigi ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran mudane ra'iisul wasaare Xamde Xamse Cabdi Barre shirweynaha sagaalad ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed waxa diirada lagu saaray afar qodob oo ah doorka nabadda iyo amniga horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha bandhigga halabuurka dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada leh hibooyinka gaarka ah daahfurka siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ujeedooyinka laga leeyahay shirweynaha waxa ujeedooyinka laga leeyahay waxa ugu waaweyn afartan qodob ee soo socota waa in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran kuna xiran laamaha amniga si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dalka waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan goobo ay ku soo bandhigi karaan hibooyinkooda iyo halawrkooda gaarka ah waa in shirkadaha gudaha kuwa dibadda hay'adaha iyo ganacsatadu inay maalgashi ku sameeyaan fikradaha tayada leh ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta helaan fursad sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee haysta fursada sida si kuwa siyaasadda ku jira ciidamada gudoomiyaasha degmooyinka maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay kuwa inay u abuuraan space ama fagaare ay dhalinyarada kale ee iyaga ku soo xigaahi ay ku soo higa hiran karayaan mahadnaq shirweynaha shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo mudnaan siiyay kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalka hoggaaminta dalka shirweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud kaalintiisii hoggaamineed ee isku duubnida iyo isku xirka barnaamijka horumarinta dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha dalka shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa xildhibaanada wasiirada culimaadiinka marti sharafta kulan marti sharaftii ka soo qayb gashay kelmadaha ka jeediyay madashan shirweynaha sagaalad ee dhalinyarada qaranka Soomaaliya shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaaga u muujiyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo kabanaya dhibaatooyinka dalka dhibaatooyinka hiigsanayaana horumarka
باقى شركة شركة وحا أو بغادين يا دقالك لغو عرب ترايو كوحا خواريجتا وحا أو نسو دوين يا قولها لغا قاري دقالك لغو لجرو كوحا عدوغا شروينه وحا أو سوج وشروينه وحا أو سوج جيدين يا سوج جيدين يا شروينه وحا أو سوج جيدين سي دولدو وغادة بايسو مهمة دا اي لان يارادو سينا يسو إن ميسانيات قود ميسانيات قود اي دالك لغا سيو قوان دا عيمان ugu yaraan 100% shirweynuhu waxa uu bogaadiyay doorka ay wasaaradu siisay dhalinyarada baahiyaha gaarka ah baarka gaarka ah qaba haday noqon lahayd taageero dhirigelin iyo inay qayb ka noqdaan hawlaha wasaaradda shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradu kaalin hagid iyo jihayn ah ku yeelato mashruucyada horumarinta dhalinyarada ee dalka ka socda si loo nidaamiyo وحونا أو باقي عد والبا أو مشاريع دا دلن يرادا فلين يسا إني وزارة دا كتلق ليان إنتا أن لغو أو أنتا أن لغو دقاقين ما داما أي يدو أغو حقو يدو تاي عد أغو حقو غالسان باهي ها دلن يرادا شروينو وحا أو سو جيدين يا إن دلن يرادا إن دلن يرادا كالين موقتا لغا سيو قبيو تركا دستوركا سلو موجيو كالين تا دلن يرادا إيا ماشا أي أغو جيران دستورك يا قبيل تركيز شروينه وحاوكو باقيا إنسامي ليدا حمها دلن يرادا أي كاقيب قاتان دقن قلنتا سياسة دقران يا دلن يرادا سوماليا شروينه وحاوكو باقيا إن لسمايو قلها دلن يرادا سوماليا شركو وحاو هي أدها عالميقا هو باقيا إن أي كالين تا دلن يرادا أي كالنتا دلن يرادا أي هرومركا أي هادا قاتان أي سيلا بجباران أي نكالا شقايان وزارة دلن يرادا أي عيارها وحوالبا أو لحريرا الرمها دلن يرادا أي هرومرين تودا وقود دنباين شركو واحا أغو باقا يا دمان دلن يرادا سوماليا ميل والبا أي جوغان إن أي سمايستان فغاريال أي كسو بندقان أوودو هودا ديهان أي نا اسكو موجيان سي لو تحقليو أوودو دا ديهان أي أن ولي لسو بندقين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.